walaalow isbina ku sheegaya Soomaalidu war waxay horey u dhameysay yani waxa la leeyahay baalka findhiciilka xalaal ma mise xaaraan sheek sheegidiisa ka sii xoreeyo ma garta sax that's insa illi fat fat ma gasno mana aha wax aniga igu kooban kaliya wax laga soo gudbay wallahi horta mar rabo inaan ku laalaabto waxaani mar bay dhaceen markaasna sida ay ku habooneed baan uga hadlay sax wixii aniga aan talaabada iyo go'aanka aniga aan qaatayne waan cadeeyay iyadoo xadgudubyadii iyo nidaam daradii iyo qaab daradii doorashadii dadbanayd dad badan ay ila wadaagaan sida waxay u dhaceen waxaan sheegay haddana inaysan taas iga reebaynin ama niyad jab igu ridaynin dalkayga iyo dadkayga wixii aan u qaban lahaa ee sharina u qabanayayne inaanan aniga aan taasi iyo gocasho iyo cabasho iyo tabasho oo waxa aniga igu dhacay ama si gaara ama si guud inaanan aniga igu kalifaynin inaan mucaarad noqdo oo ama aan iraahdo adiga sidii shalay adiga rabtay haddii la waayay ama aad ka helin xataa dowlad la dhisay nidaama la dhisay waxba dadkii booskii waxa kaa keliya kursigana ee aniga qofka la siiyeyn waxaan si cadba u sheegay awalna qof baa ku fariisan lahaa oo aniga reerka ka tirsan haddii si sax ee si khaldan ee isaga uu ku tagay ummadda ay ogtahayne ninka isaga meesha tagayna wuu ogyahay siduu ku tagayna wuu ogyahay ummaddana way ogtahay allana wuu ogyahay aniga marka kuleel iyo qabow midna iguma hayso shalayna waxaan ku tagay waa dadnimo iyo dadaal iyo wixii aniga aniga igu galaday labadii i dhashay ee waalidkayga ahaane aan oga mahad celinayo adduunya aakhiran allah ka sababay aan leeyahay waa aqoontayda anoo horeyna u sheegay maantan ahay isku kalsoon nin professor ah ee dalka iyo dadka ee maanta wixii laga rabo intii kaalintii kaga aadan mar weliba oo aan kursi ku qabanayn shalay kursiga ma ahayn wax qabanay anaa wax qabanay ma gartaya kursiga waa yaallaha dabar raba ku yaallaha dabar duu kursiga wax taraya ma gartaya laakiin aniga waa kan xayin yurzaq sida aan maanta ugu dhex jiro aan daay aan ku sheegay kursigaagi soo qaadalay dhimaay marka jaamacada laga casuumay ama marka aan munaasabadaha iyo meelaha ee muhiimka ee ragga rakaroniga meesha ayaa iyaga ay ka soo muuqanayaan kursigii layma weydiinay aaway oo adiga ama artay oo meesha lagu dhigi lahaa lay dhimaay ya waan gartay waqti waa gabaabsi waxa jecelayna barnaamijkan wax ku soo koobo hadda shaqsi ku fadhiyay kursigaagi si cadaalad ah miyuu ku soo baxay mise walaalow isbina ku sheegaya Soomaalidu war waxay horey u dhameysay yani waxa la leeyahay baalka findhiciilka xalaal ma mise xaaraan sheek sheegidiisa ka sii xoreeyo ma garta sax that's insa illi fat fat ma gasno mana aha wax aniga igu kooban kaliya wax laga soo gudbay aniga ooj waxaan diyaar u ahay dowlad Soomaaliyeed oo wadanka inay hirgasho oo shaqeyso waxaan ka soo marnay baan ognahay dowladaan dib kaan soo marnay baan ognahay waana loo soo dilay waana loo soo dhacay waana loo soo afduubay gacalaan ku weynay inta aan jeclaynan ayaan qaarkood aan ka aruursanay maydkooda maartay laamiga hilbahooda ayagoo ku dhadhagan maanta day dowlad Soomaaliyeed ay shaqaynayso way joogtaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waaye waan taageersanahay ya guddoomiye sheekh aadan maxamed nuur madow waan taageersanahay prime minister xamse cabdi barre waaye waan taageersanahay prime ministerkayga guddoomiyahayga baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya golayaasha dowladda isku duuduub miro bardacayayuub u liq ama xukuumad ha noqoto ama baarlamaan ha noqdo mar weliba dalkayga marti qofna uguma ihi makasino ya haddaan jeesadayda aan qaato jaamacadda ummadda aan dhex istaago weli waxaan gudanayaa amaanadii iyo wixii shalay ee aniga mas-uuliyadda isaarneed ee aniga wax la ii soo baray mujarad micnaheedu maaha in aad noqotid ama xildhibaan ama wasiir aad noqotid karaamada iyo sharafta dadkaaga adiga waxa ay adiga kaa dhigaan ayaad noqonaysa ayaadna tahay ummadda soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaanna waxaan ku qadarinayaa sharafna anigana aan yacni ii tahay dariiqa meeshaan maro iyo dalkan tago iyo dibadda meelaha aan maanta ee wadanka ee shalay aniga aan shanta qaaradood nin maray baan ahaa
أنا ودن كي وأدي جاي حبسية قارن كسو دينايو قار ما أرتي أنا كم متلايو دل كي لبا إيو لبا تندل عربي بدن متلاي سيدي تون سنة قد يت سوامالية ما كسرو دل أنا سوامالي ودل أنا نبأ ما أنت أنا قد يا طلحة يسود هاي ما كرتيا ما كسر مارك أنا جا إيجا فيلن طلحة هان ما جا إيو ما موس ما كرتيا